قدوميها قبل كبنادر يكحينديسا عيا سي وذجر حرق أو جري مشروع عن الكوشقين عدعاد أو مامول قبل كبنادر كهرقلي سد حدك مؤكتر سن قبل ك مسؤولين تهال كاسي كهلي عيا شيغي إن عبشوين أي كسو يرتي بلشدة دقموين كشنغاني حمرويني يو حمر ججب قيب كميدة قروح دي لاميقة أو صولر كي أه سي هبين كي ونقطه لامي ونقطه ودا نظيفه او لوشا كينكرو جاديتك يدك استعمالها انت بقى مركوى ماتين مامل قولك بنادر او هادي جارنا لك تاجن هور مركا دجمدا كسودا لامي ولامي ولسي قولك مامل قولك بنادر وحاسوب تعب شدي ساحين مجدي فربضن وجرو مانتو حنص ورقا شيء الى حمد جيس ان مارك تيلر كان هل كان كفرنو waxaan naga garabsiiyay wal bangiga leerarkan waxa laga furay washangaani wuxuu mari doonaa xamarweyne ilaa xamarjab uu gaari doonaa sidoo kale waxaan maareeytay 100 leer aan gelinay oo maalmahan aan wadnay mudan gudoomiye interlogyada oo ku socdo wardhigley sidoo kale bondere waa ilaa 200 oo solar waxa la rabaa markay degmooyinka inay ilaaliyaan leerarka leerarkan meelo badan la geliyay wadada wadnaha kama shaqeeyo warshadahana kama shaqeeyo waxa la furto soolaradi waxa la rabaa gudoomiyasha degmooyinka la fara in ay ilaaliyaan leerarka soolarkii ayaa maanta noo bilowday waxa soolarkan lagu dhameystiri doonaa wadadan marta saddexda degmo ee Shingaani Xamarweyne iyo Xamar Jabjab meesha hadda aan ka bilownay waa bilowga wadada laamiga ah ee wakaaladda Mooska madbacada meesha dadigista xarunta maamulka gobolka Banaadir kawaanka malayga wasaaradda garsoorka maxkamadaha xabsiga dhexe ilaa dekedda ayaa soolarkan uu gaari doonaa oo inta ay gaarsiisan tahay wadada kadib waxaan u gudbi doonaa wadooyinka kale isugu jira kuwa interloga ah iyo laamiyada bulshada ku nool degmada Shangaani mas'uuliyadoodu waxay tahay lagu lana xisaabtami doona maamulkooda inay xafidaan hantida malaayinta dollar ku fadhida ee loogu keenay degmadooda haddii aan lahayd wadada laamiga ah oo si fudud aynu ogolaan in ay noqoto wada qashin dhex yaallo ama si fudud yani laysaga jajabi oo loo burburiyo sidoo kale soolarka inay ayadana iska xil saaraan xafiditaankiisa oo waxaan xafidaad u baahnayn ma jiraan waxaad ogtihiin degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir imaatinkayga xafiiska aan imid ka hor yacni in soolar la geliyay sida wadada wadnaha iyo wadada sodonka laakiin soolaradii la geshay batteriyada lagala baxay maanta ay tahay meel mugdi ah marka maamulka gobolka Banaadir waajibaadkiisa waxa ah dhismooyinka wadooyinka iyo nalaynta wadooyinka degmada mas'uuliyadooda waxay tahay shaqadii la qabto inay xafidaan maxamuud aad raadiya telefishinka CS Muqdisho.